عبدالله يا بكر عثمان وزيرك وزارة حولها قود يقريين تسومالي لان وجير شرايد كو قبتي حرونتا وزارة ايا وحا او ايدي مفر بضان دوشا وقصار اي قدومياها حسبقا معارد كاه اوعيده انجينير فيصل العالي ورابي ازوغونا وزير عبدالله يا بكر عثمان اسكدفا عاي ايدي مهورا وقصو تشيدي اي فيصل العالي ورابي وحانا هذا الذي سيكمدها وزير عبدالله يا بكر عثمان سيدتان اوين انا فيصل انا نكوك هلا بحيد دونو لامها قرصور كسو مالان ومركي قوه الرئيسي لابن بسيو الله إسلاح تيقدونا إن شاء الله دولا كريغو هدان قوه الرئيو بيامين تا ما عجالي هورتو أنا فيصل يانا وح شخصيونا دحيا الله بچيران لكن وحان دريمي يا فيصل سيقود إنو هقر دامو قوي هاي أما دي بردع ديدام قدورو شوينكا يد مغرادية دي سو مالان ما انتا وح وچوغا سندك كوبي لباتانات ويا هاي قدومي حسبي ومركي أفراد ولكن هناك اشياء اخرى waalkasta waxa uu aragnaa Faisal waxyaabo gool ka fuula oo aan jirin oo meelaha ka oranayo waxa aan kullay anigu aan ogahay Faisal inuu qaranka hagaadamay ku yahay inuu nidaamka dawladnimo hagaadamay ku yahay qaranka oo ku hagaadamo waxa uu ogtiin inuu sheegay dalkan inaan qorshe lahayn maanta waxaan idinla wadaagayaa qorshayaasha qaranka sababtoo ah marka laga hadlayo nidaamka maamul wuxuu ka bilaabmaa qorshe waa prosesska loo sameeyo qorsheynta dalan qorshe lahayn horumar ma sameyn karo qof aan qorshe lahayn horumar ma sameyn karo marka waxa weeyaan Faisal wuxuu inkiray qorshaha qaranka ee koobaad ee Soomaaliland ee qorshii 2012kii 2016kii Faisal wuxuu dafiray ويقول ما تشيرو ودكتين قرشيه لبادا قرنك أو آه لبكون يتدبي تمنك لا لبكون يلبي لباتنك فيصلوا حدا في رأي ويقول حبك ما تشيران خلال كان بفيشن كسومال لان لبكون يصدنك وهذا أركيسان دمانتين وحدا في رأي وشجعنا أنا قرنك أن الله يوحى قرشة السنة ده يضا وسارد يلي هنا نشيرين wasaaradaan lahayn qorshe ma jirto waxa weeyo qorshe wasaarada waxana waajibinaya wadaagayaasha qorshayaasha qaranka ee halkan aad ku arkaysaan marka waxaan doonayaa horti intan ummad in ummada Soomaaliland u biyaamiyo wasaaradu waa kaas waxa kullu sheegay in aanay jirin wax xaqabad ummadana loo qabtay kullay waxa jira wax qabad guud oo dawladdu soo saarto bil kastaba laakiin waxaan sheegaynaa inuu jiro nidaam iyo system ee dawladdu isugu gudbiso wasaarad kasta waxay leedahay wax qabadkayga ay u gudbiso qaranka saddexda qorshe waa saddexda qorshe ee sanadkii 2018 wax qabad ee 2018kii 2019kii iyo 2020ka marka waxaan doonayaa in horta u bayaamiyo Faisal waxaan isku haynaa oo qodobadaas iyo nidaamka doorasho iyo dimuqraadiyadeeda Soomaaliland uu dib u dhac ku yahay maanta waxaan maray halka Maxamed Siyaad Barre taagnaa waxaa siyaasad barakow la tusay nidaamka ka tagay dawladda Soomaaliya Faisal maanta hadii uu hor taagan yahay dadku waxay isweydiinayaan maxay Maxamed Siyaad Barre u bedelay Maxamed Siyaad Barre loo bedelay waxaan aaminsanahay maanta hadduu joogi lahaa boosishayga Maxamed Siyaad Barre Maxamed Siyaad Barre diyaarad iyo kaarayaal bay lagu duqay isagoo inuu sameyn lahaa siduu xil jecel yahay uu doonayo inaan dadka ugu hor dhaqaaqin waxaan markaa leeyahay Faisal umadda islaamka iyo ummada soomaaliyeed iyo ummada soomaaliland waxaan jecelahay inaad ka deeyso beenta iyo laba wajiilaynta aad maalin kasta ummada la hortaagan tahay taas waa bayaamin qodobka inaan jecelahay inaan iska bari yeelo eedihiisa eedaha uu Faisal isoo jeediyay oo igu eedeenay inaan Soomaasuqan ku kacay horta Faisal kuma cusba inuu eedeeyo mas'uuliyiinta soomaaliland mas'uul kasta soomaaliland oo jira mas'uul aanu eedeenin waa yaryahay
waxaan misaal soo qaadan oo waxaan misaal soo qaadan karaa xagga Soomaaliland madaxweyne daahir yaala kaahin oo dugeeyay ila xasiskiis inuu gaaray waxaan misaal soo qaadan karaa madaxweynahanii madaxweynahan ka horeeyay ee afraad ee Soomaaliland wadaane Axmed Maxamed Maxamuud Jiilaanyo oo markii uu adkeysan kari waayay ku yiri war waxa tay uf buu yiri uf wax kale ku sheego uu garan waayay waa lagu nacay uf baa tahay waana xaqiiq maanta waa af boqolkiiba afar buu qaataa ayuu helaa wuxuu ka mid waxa ka mid ah madaxweynaheena iminka mudane Muuse Bihi Cabdi uu ilaa qoyskiisii iyo faamiligiisii u gaaray waxa sa ayaan daraa oo maan gaabnimo ah wuxuu yidhi madaxweynuhu caagad bay ku dhuftay hooyadiina uu caayay markuu TV-ga Abu Dhabi ka caayay qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo cayiladiisa talo kuwaas miyaana ahayn dadkiisii waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu u turay laakiin uu istaahilay intaa in ka badanba marka horta wax ku cusub maaha Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Argeys.